kulanka wareegsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Warbixinteenan waxaan ku soo gudbi doonaa qaabkii uu Turkigu u badbaadiyay badmaaxintii ee Ruushka ee la socday markabkii quusay ee dalka Ruushka ee Moskava Iran oo uga jawaabtay si ka duwan wadamada kale ee Islaamka ah weerarka Israa'iil ku qaaday Masjid Al-Aqsa iyo taageero ballaadhan ay u ballan qaaday inay siinayso Falastiin iyadoo sidoo kale ay hanjabaad iyo weerar ku qaaday wadamada Carabta iyo Islaamka ee samaystay xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga oo sidoo kale faray ka adag farimeedii hore ka dirtay dhibaatada Israa'iil ku hayso Masjidka Aqsa iyo xogo kale oo ka sii badan. Waxaa soo taraya macluumaadka ku saabsan markabka dagaalka ee Ruushka ee badda quusay, iyadoo warbixinadii ugu horreeyay ay shaaca ka qaadayaan in Turkiga uu ka soo badbaadiyay qaar ka mid ah shaqaalaha ee ka soo badbaaday. Waxaana sii xoogaysanaya tuhunka laga qabo in tiro badan oo shaqaalaha markabkaasi uu la degay. Warbixinta dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaadeen sida Turkiga ay u badbaadisay shaqaalaha la socday markabka dagaalka ee Ruushka ee Moskava oo quusay kadib markii ay burburisay Ukraine. Wasiirka difaaca ee Lithuania ayaa sheegay in markabka laga leeyahay dalka Turkiga u badbaadiyay badmaaxinta u dhashay Ruushka kadib markii ay fariin murugale ay u darsadeen Turkiga qarax iyo rasaas ka dhashay markabka dagaalka ee Ruushka. Markabka laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daadgureeyay 54 shaqaalaha oo la socday markabka laga leeyahay dalka Ruushka ee lagu magacaabo Moskava. Badbaadintani ayaa la sameeyay kadib markii markabka Ruushka uu diray qayladhaan habeenimadii, sida lagu sheegay warbixin ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Andulu. Wasiirka difaaca ee Lithuania abara saacaddu markay ahayd 10:14 subaxnimo, markabka ayaa bilaabay in dhinaca uu quuso badda, waxaa damay korontadii oo dhan. 2:00 subaxnimo markabka Turkiga laga leeyahay ayaa ka soo daadgureeyay 54 badmaaxina, inkasta oo ay saarnaayeen markabkani 485 shaqaale ah oo 66 ka mid ah ay ahaayeen saraakiil oo Ruushka ah. Lama oga shaqaalaha kale halka ay ku dambeeyeen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in markabkani Moskava oo bilaabay inuu quuso xilli la isku dayay in la jiido kadib waxyeellada ka soo gaadhay gantaalada. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa hore u sheegtay in markabkani dagaalka ee la sameeyay xilligii midowgii Soofiyeed si xuni waxyeello ay uga soo gaadheen dab ka kacay. Sida laga soo xigtay warbaahinta dadweynaha ee Turkiga ee TR Wall, Ruushka ayaa uga mahadcelisay qaybta uu ka geystay badbaadada ee shaqaalaha la socday markabkani. Dhinaca kale, Ruushka ayaa uga digay Maraykanka inuu jiri doono cawaaqib oo aan la saadaalin karin haddii Washington ay sii hubayso Ukraine. Waxaan ugu baaqaynaa Maraykanka iyo xulufadiisa inay joojiyaan milatariga ay siinayaan Ukraine, taa oo ka dhigan cawaaqib aan la saadaalin karin oo ku wajahan amniga gobolka iyo kan caalamiga ah, ay soo xigtay wargeyska Washington Post. Warbixintani ayaa ku soo beegantay kadib markii wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka uu sheegay in Ruushku uu u arki doono baabuurta Maraykanka iyo NATO ee hubka u wada Ukraine inay yihiin bartilmaameed sax ah oo military. Iskuday kasta oo reer galbeedku ay ku doonayaan in dhaawac weyn ay u geystaan militariga Ruushka ama xulufadooda gunugoosadka ah ee Donbas waxay noqon doontaa in si adag loo caburiyo, ayuu yidhi wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Dhinaca kale, Iran ayaa si kulul u cambaaraysay rabshadaha Israa'iil ee Masjidka Aqsa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Xuseen Amir Cabdullaahi ayaa cambaarayay warhada ee maamulka Israa'iil ay ku qaadeen Masjidka Aqsa, isagoo sheegay in iska caabintu ay nooshahay halka sahnuniyaddu ay quus taagan tahay. Shaki la'aan, maamulka sahnuniyaddu wuxuu noqday mid daciif ah oo u adkaysan kari la kacdoonka dadka Falastiin iyo iska caabinta ee xudunta u ahayd
hawlgalkii seefta qudus wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan ayaa sheegay telefoon uu kula hadlay madaxa siyaasadda ee xamaas ismaaciil haniya maanta iska caabintu waxay maraysaa xaaladdii ugu fiicnayd halka taliska argagixisada ee saanuuniyaddu uu ku sugan yahay meesha ugu liidatay ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan ayaa sheegay in weerarada bahalnimada ah ay ka dhasheen khiyaamada ay ku kacayaan qaar ka mid a dalalka carabta iyo kuwa muslimiinta ee ka dhana falastiin oo waraanjinaya xidhiirka ay la leeyihiin israa'iil in ka badan 150 qof oo falastiin ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidanka israa'iil ay xoog ku galeen dhismaha masaajidka aqsa iyo magaalada qadiimiga ah ee qudus wakaaladda wararka ee falastiin ayaa sheegtay in rabshadahani ay bilowdeen subaxnimadii jimcihii kadib markii ciidanka gumaysiga ah ay gudaha u galeen masaajidka aqsa iyagoo si aan kala sooc lahayn ay u ridayeen bambooyinka ee dhawaaqa iyo rasaasta injirka ah warbaahinta falastiin ayaa sidoo kale sheegtay in israa'iil ay weerar ku qaaday shaqaalaha caafimaadka diblomaasiga ugu sarreeya iiraan iyo ku celiyey taageerada jamhuuriyadda islaamiga ah ee iiraan ay u hayso falastiin oo madax bannaan bariga qudus oo caasimadoodu tahay isagoo sheegay inay sii wadi doonaan la tashiyada diblomaasideed ee lala yeelanayo dhiggooda dalalka islaamka si loo soo afjaro xadgudubyada israa'iil ay ku hayso falastiin ismaaciil haniya ayaa dhankiisa muujiyey in uu ku faraxsan yahay taageerada iiraan ay u hayso qadiyadda falastiin wuxuu ugu baaqay dadaal dheeri ah oo diblomaasideed oo ay sameeyaan waddamada muslimka ah iyo ururka iskaashiga islaamka iyo golaha ammaanka qaramada midoobay oo lagu joojinayo gardarada ee israa'iil jimcihii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iiraan ayaa sheegay in maamulka israa'iil uu si badheer ah ugu xadgudbay mabaadiida ee xuquuqul insaanka iyo sharciga caalamiga ah isagoo dembiye ka galay masaajidka aqsa afhayeenka ee iiraan wuxuu sheegay in maamulku uusan sinaba u beddeli doonin habdhaqankiisa ee ku aadan falastiin oo uu sii wadi doono dembiyada ka dhanka ah ummadda dulman waxaan hadda aragnaa rabshadaha aan xadka lahayn ee midabtakoorka ah iyo nidaamka cunsuriyadda ah ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee iiraan dhinaca kale ururka islaamka iyo jaamacadda carabta ayaa cambaareeyey rabshadahani ee israa'iil ay ku qaaday aqsa xogayaha guud ee ururka iskaashiga islaamka ayaa si adag u cambaareeyey ciidamada gumaysiga israa'iil ee xoogga ku galay masaajidka aqsa ururka iskaashiga islaamka ayaa sheegay in israa'iil ay mas-uul ka tahay cawaaqib xumada ee sii socota dembiyada noocan oo kale ah iyo weerarada maalinlaha ah ee ka dhacaya masaajidka aqsa iyo dhulka falastiin iyo goobaha ee cibaadada isla markaana waxay ugu baaqday beesha caalamka gaar ahaan golaha ammaanka qaramada midoobe inay u dhaqaaqaan sidii loo joojin lahaa xadgudubyada soo noqnoqday loogana hortago soo noqoshada gardarada israa'iil oo hurinaysa colaad diimeed iyo xagjirnimo xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta axmed abuqayd ayaa ka digay in la horiyo xaaladda ee aqsa isagoo eedeyn u jeediyey gumaysiga israa'iil oo ku kacaya gardarro halis ah oo ka dhana shacabka falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin inay soo bandhigaan cibaadadooda inta lagu jiro bisha barakaysan ee rabadaan dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee sacuudiga ayaa si kulule u cambaaraysay iyadoo tiri ciidamada israa'iil ee duulaanka ku qaaday masaajidka aqsa waxay isku dayayaan in albaabada ay u laabaan masaajidka isla markaasna weerar ay ku qaadaan dadka aan difaaca lahayn ee ku cibaadaysanayay gudaha masaajidka iyo fagaraha ee bannaanka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee sacuudiga ayaa u aragtaa korinta weerarada qaawan ee lagu qaaday masaajidka aqsa oo ka dhanaa damiirka ee ummadda islaamka ah iyo xadgudub ka dhanaa go'aanada iyo axdiga caalamiga ah ee quseeya boqortooyada sacuudiga ayaa ugu baaqday beesha caalamka in ciidamada israa'iil si buuxda ay mas-uul uga yihiin cawaaqibka sii wadidda dembiyada xadgudubka ah ee lagu hayo dadka falastiin ee aan isdifaaci karin dhulkooda oo dhaawacaya fursadaha dib loogu soo nooleynayo geedsocodka nabadeed ee bariga dhexe xogeenna unaga intaa inta xogaa kale idiin soo gudbi doonno nabadgelyo.